دوكسي قطن وينو ودي بلوديسي وفتيكا كوبن وسيرو هوري سلادين سياسيين يا وحقرات كيا وقاشا كسو تشيدا بريغا مجالا دهر جيسا او هوغا من يلا تلياها غار كاهي مدحوينها وسير هوري علي محمد ورعدي ايا دغح دغي دوكسي هوي غاي قطن وينو دوان وخسارة كسو غاري دبكا كاي قيبا كمي دوكسي غاسي وحن لاي دسكول كام مانتا بركيو قبتي رونتي نحدين بينو نغطي واي وحن اوغين ان ما اسكول كويا لما الهودة وان مقالو دوين وفق ووقت اي تاي محو هاي روبكو دايو ومحو هاي سيد اللور دي ساعنو قادو قفك الري لكن الهي مهدي وحا مركي انو دولود انو كسو تشيدني محو هاي دين شعال انو مدحوين ادو تقني انو مركي با نقاء تشيبي مركي وحلقابان ايو دولده اما دولده بچت با سند كلا قدره وح سند كلا قابان ايو iskuul kan kubu jirin inuu gubanay lama ogeyn isagoo budget ku jirin dawladda iyo wixii la qoondeeyay ayaa la degdeg oo amray madaxweynaha la muxuu hay la dhiso ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland warku markuu gaaray ee masiibada ka dhacday dhalinyarada Ilaahay baa inoo badbaadiyay u baxa soo koraya ee xoolahi iyo arigi laga reebay ee lagu talagalay inay hoggaamiyasha Britain noqdaan halkaas uu hoggaamiyasha ka soo baxaanay halkii ay ku jireen ay hoygooda ahaa inuu gubtay ee iyadoo doorasho iyo campaign iyo waqti adag lagu jiro waa uu hawl galay falillahi alhamd waxaynu ku guuleysanay maanta waan waxba ka dhinayn inaynu gacanta ku hayno la bilaabayo dhismihii oo dhagax dhigayno ee wasaaradda waxbarashadu waa mahadsan tahay sodon biraha solarka ah oo tuuliyasha deegaanka hordhan iyo degmada loo qaybinayo gudoomiyaha lagu wareejin doono degmada Sabowanaag Khadar aya iyaguna la socda ee oo solar killerka saddex kuwi hore loo sameeyay mooy qaar kale lagu kordhinayaa boardingka si dhalinyaradu 15 habeenki ay u hesho ee xitaa ciyaari karaan habeenki insha Allah taala tani tii horeysa maaha tii ugu dambeysana noqomayso dawladda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu matalayno ee loo tuhmayo waxaanu ka soo qaadanayna haynaan ku wareejinay dhalinyarada sharafta iyo qiimaha badan lagu diiday 15 taabo itu soo taabsi waxay u baahnaayeen ubadka طريقها وحبرشها يقدر كوكاني إن أنا سيد وكل خصها بني وقاعد غاضني أنا كون يجين وحماش السعودية كنت كوتانكا إن ويجينه وحقبت كير لأن يرتو سيدي وحقوق قبنا يان لأن يرتها يمسول كي أدبني ذي كم هذا علني يا قد جت من تابو هذه بارفنتي أنا لقوا فرح سنة هاي مال مال ما هكمل ده ina taagan hay halkii ilaahay uu xaristay aba taagna oo waqti badin ka soo wareegay maanta ilaahay baa ugu mahadnaqaya ina qayb ka noqdo in badan oo waxtarkiisa aan ka qayb qaadanayay iskuulkan ina saakan ka qayb noqdo waxaan yaro mahadcelinayaa waftigan aan wada soconay runtii oo iyaguna qayb la xadla ka qaatay sidii arinta ay imka halkan taalay la bilaabaya ay u dhameystir bilayd iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hadday tahay xukuumad hadday tahay qoyska halkan intaba waxaan ugu mahadcelinayaa aad iyo aad baan mahadsantiin dadkiinii iyo ardaydiinii iyo deegaankiinii baa wax u qabtay waa ku mahadsantiin deegaankan waxa leeyahay deegaanku wuu ballaadhan yahay fikradda horta aan lahayn in la indhi keeno solarta anaa soo jeediyay in la keeno solar tuuliyogeen waayo waxa arkay magaalooyinka kala wada iftiimayo kuwana ay damiyeen aan intaana ku koobnaan mayso waxa sidii deegaanka laga rabaa inaynu isku xidhnaano magaalo iyo kiimiye iyo ki siyaasiga iyo ki madaxda qabeedka haddii intaas isku xidhmaan wax kasto baahidiina ah iyo mid gudaha iyo mid dibadda way daboolmaysa la indhiiman maayo marka wax la indhiga baahay laakiin waxa mar walba joogta noqon doona إلى سكوحنا شهين مجالي يميو سكوحنا وحويان أهل أنت فرحان دين فهي هي الدولة اللي قصوا قاضي والسلا ودين الشيء فرحان دولة دو والسلا هو يدوكالي وحكاد لغانتا هاي قريقا قبتي هوية إلمه هذه جورج كعب تيم مركز دولة نبض على جهة الله إن ساس أدرى مسا
مركي وحو كرنا ساي هو يد ادري انت ادري ميسا او كلي وسببت مركا اي دولدو ارنتان وغا غورمتي اي مانتا اي دسمه يو دمايستران يو وخي لو باهنا اي ليدكي هلكان لو كيناي مركا هورتا تاس وا تاس انا سا ولا سوتان هلكان واه اسكول كي قوتون وينه اي بوردين كاها waxaan maanta dhagax dhigayna hoolkii gubtay ee ay dhismihiisii cusbaa waxa inoogu deeqday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan fulinaysaa hay'adda 10 taabo aan waxaan uga mahadcelinaynaa marka koobaad wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa odayaasha ay ka soo shaqeeyay hawsha ee eegas wasiir Cali Maxamed Waran Cabde أجلس وزير فرحان هذا الهيبة وزير محمد حسن بره وحنشير سلطان محمد حسن بره موليد وريس قدومي موليد وريس اللهم صل على محمد يسوع عبد الرحمن محمود بقى لما أنتوا ديوا يا شكلة محمد فرح أنا شيء وكم دي هاي عندك سوق سوق شقيسي أما خوش أو حكي سوق وتبغى قوم هب علينا maanta marka farxad gaar ah ay noo tahay ardayda iskuulka dhigata waa 122 arday 80 arday ba hooy ay u tahay oo u hoydo boardingka hoolkan maanta la dhagax dhigaya oo bedel u noqon doono hoolkii hore ka gubtay gabi ahaanba wuxuu qaadi doonaa 4 arday dhagax dhigiisi la dhameystirkiisina maanta u yaala qandaraaskii wasaaradu isagoo dhameystiran bay soo fulisay wax kasto u baahna hoolkaasina waa soo dhameystireen waxay soo raaciyeen odayaashu generatorkii dabka u shidi lahaa lagu isticmaal lahaa inta iskuulka shaqadiisa ay socoto waxa kale oo ay sidaan soo lartay gudaha ilaysiin safety minisay hoolkii oo isagana dhameystiran ila gacantiisii ila qalabkiisii ila wixii sabay dhameystiran tahayna maanta waa la wadaa aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa boodhigan aasaaskiis loo horeeyey waa laga soo sheegay waanu shaqaynayay boqolyo googa qofa ku jiray maqaadir baa shaqool kale oo daa u gubtay si degdegan waa loo soo jawaabo oo sheegtay waxa weeyaan wasaaradda tacliinta ummadda iyo dowladda cusba kulmiye ka tirsan ay ka casaasantay ودغمان سواه ودالا لا بليه بوراج لا حوض كما كشغيان ويان وحويان محافظ من نوكوس ثرني وحروس عن وي كل ما تروح نص عنا وحويان دغح ديكا سكول كي قطن او سكول بوردناها او ان بدن شقينا اي اردي بدن كاف لحدي غانت كو هايسو اوركا سما فالكه 10 تابو او رنتي هورمر بدن kay fuliyey degmooyinka dibadda sabuuraag isagoo la kaashanaya qurbo joogta aqoonyahanka xukuumadda iyo cid kasta oo yin horumarka jecel ururkan uu mahadsan yahay waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee maanta noo dhameystirtay hoolkii gubtay kuwaasoo si degdeg ah ugu soo gurmaday waajibkoodina ka soo baxay waxa kale oo aan u mahadnaqaynaa madaxda Cali Maxamed Waran Cabde Salaadiinta Sultan Maxamed Xasan Barre iyo Salaadiinta kale iyo xildhibaanada dhammaan waan u mahadnaqaynaa iyaguna qayb weyn ka qaatay una hawshooday maantana ku guuleysto ilaahay uu ku guuleeyay waxaan ahay nin oday ah oo xanuunsanaya weliba oo faalgi yar taabtay oona awooddiisu fiicnay xalayto oo keliya inta dhibaatay gaadhay ilaah uma qiyaasi kara oon habeen gurigiisa ka maqnaan karin maxaan haddana ka fadhii waayo waxaan ka fadhii waayey waxaan arkay gurigaygii oo la isku haysta aqalkayga oo la isku haystaan arkay taas ay soo kicisay cagu imika way gariirayna dhulka aad uma hayn karayo waxaan idiin sheegayaa hadalka badin maayo warar badan baa jira waxbaa laysa dhex qaadaya
marka oo horay horta waxaan u soconay dan aanu leeno dantii guriga iyaga ayaan u soconay taawday isku warameen oo boodhanka gubtay ninka soo maqal siyaasadu ma la socon iyadu way noo dambaysaa kubad baa la ciyaaraya ninka goolka siida ayaa aqalkiisa ku siida ayaa jecel in laga helo waa adiga nimada waxaan raacinaya sidaa weega ragga madaxdiinu oran waa taa ehelkiinu labeentiisu waa taa ninka dowladda idin casiinaya wuxuu idin casiinayaa intiina masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121